daawada yaal warka duhuray TV ga shabeelle qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dawladda Soomaaliya oo keentay talaalka cudurka COVID-19 magaalada Muqdisho maxkamadda cadaaladda adduunka oo maanta dhageysanaysa gal dacwadeedka badeena ee u dhaxeysa Soomaaliya iyo Kenya madaxweyne farmaajo oo ka tacsiyay geerida malaaq Yuusuf Cabdi oo macalin oo ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareebo howlgallo lagu sugayo nabadgelyada ka sameeyey caasimada Galmudug maamulka Jubbaland oo wado qorshayaal lagu xakameynayo sidii gabi ahaanba loo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka duhuray TV ga shabeelle Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka ku soo dhawaada daawadayaal qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan anigoo ah Nafiis Xuseen Cabdi ayaa idin soo jeedinaya dawladda Soomaaliya ayaa keentay talaalka cudurka COVID-19 shaacisayna in maalinta berita ah talaalka Soomaaliya laga bilaabayo wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar Nuur ayaa sharaxaad ka bixisay muhiimadda talaalka COVID-19 ee maanta dalka la keenay wariyeena Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa inoo haya warkan halkan oo ah garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho goorsii horeysay waxaa soo cagadhigatay diyaarad siday talaalka loogu talagalay cudurka coronavirus ee munaasabada lagu daahfuray talaalkaasi waxaa ka soo qayb galay wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya diyaaradan aad u jeedaan ayaa goorsii horeysay garoonka aadan cadde ka soo dejisay talaal aad u tiro badan oo xajmigiisa ilaa hadda wasaaraddu aysan sheegin laakiin lagu talagalay in cudurka coronavirus looga hortago wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in talaalkan uu noqon doono midkii loogu talagalay coronavirus isla markaasina uu yahay mid iminka la geyn doono goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sidoo kale wasiirku waxa ay sheegtay in si cadaalad ah dadka Soomaaliyeed loogu qaybin doono talaalkan loogu talagalay cudurka coronavirus maanta waa 15 maalintii laakiin berri uu talaalku bilaabanayo ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyay laga helay raallika ahaada xusuusta inta soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore talaalka lagu bilaabo
dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrin waajib i saaran waayo inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno marba kale oo mudnaanta ku wale aan soo horumarinno ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeenna inaan gaarsiino waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta in la kala dheeraado in afka la xirto in gacmaha la yska dhaqo in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudur xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v muqdisho maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa maanta dhageysanaysa gal dacwadeedka baddeena ee u dhexeeya soomaaliya iyo kenya galabta ayaa lagu wadaa in magaalada heeg uu ka bilaabmo dacwadda badda soomaaliya ee kenya ay ku haysato wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed ayaa ku sugan maxkamadda mas-uuliyiinta ku sugan heeg ayaa xalay ku adkaystay inay tegayaan maxkamadda ayna qaadanayaan doorkooda ayna difaacayaan badda kenya ayaa isaga baxday dhageysiga dacwadda badda kaasi oo maanta lagu waday inuu ka bilaabmo maxkamadda cadaaladda adduunka ee i c j sida uu ku waramayo wargeyska daily nation sidoo kaleeto wargeyska the standard ee kasoo baxa kenya ayaa soo xiganaya ilwareedyo ayaa ku waramaya in kenya la filayo inay gudbiso warqad ay ku sheeganayso inaysan ka qaybgeli doonin dhageysiga dacwadda madaxweyne farmaajo ayaa ka tacsiiday geerida malaaq yuusuf cabdi oo macalin oo ka mid ahaa isimada dhaqanka soomaaliyeed madaxweyne farmaajo ayaa tilmaamay in marxuumku uu ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee bulshada soomaaliyeed kasoo gudbiyey marxaladihii adkaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa tacsi tiraanyo leh u diray qoyska qaraabada iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaana bulshada iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed geerida ku timid allaha u naxariista ee malaaq yuusuf cabdi oo macalin aadan oo xalay ku geeriyooday magaalada baydhabo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in marxuumku uu ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee bulshada soomaaliyeed kasoo gudbiyey marxaladihii adkaa isaga oo door weyn kasoo qaatay dib u dhiska dowladnimada xasiloonida dib u heshiisiinta bulshada iyo dhammaan dadaaladii geedi socodka nabadda ee xal u raadinta dhibaatooyinka dalkeenna ka dhacay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun allaha u naxariisto malaaq yuusuf cabdi oo macalin aadan oo ka mid ahaa tiirarka dhaqanka bulshada soomaaliyeed oo xalay ku geeriyooday magaalada baydhabo malaaqu waxa uu ka mid ahaa tiirarka nabadda iyo dhaqanka ee bulshada soomaaliyeed sidoo kale marxuumku waxa uu qeyb ka ahaa dadaaladii dowlad dhiska iyo nabadeynta dalkeenna madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa marxuumka alle u weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo jannatul farduuso samiir iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa qaraabadiisa iyo guud ahaan dadka soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday ciidamada ammaanka magaalada dhusumareeb ayaa howlgallo lagu sugayo nabadgelyada ka sameeyey qeybo ka mid ah magaalada howlgalladan ayaa waxaa lagu soo qaqabtay tiro dad ah oo baaritaano lagu sameeyey wariyeena magaalada dhusumareeb cabdifataax yuusuf maxamuud ayaa warkan dhusumareeb inooga soo diray howlgalkan oo qorshihiisu ahaa sugitaanka amniga caasimada galmudug ee dhusumareeb islamarkaana ay laamaha ammaanku ku baaxsanayeen kooxo ku hubaysan tooreeyo oo abaabulan qaab burcadnimo kuwaasi oo dhac ka geystay dhowaan xaafado ka mid a dhuusmareeb ayaa waxaa iska kaashanayay laamaha ammaanka caasimadda sida nabadsugidda iyo booliiska howlgalkan oo si gaara ciidamadu uga fuliyeen xaafadaha waaberi iyo horseed islamarkaana ay horkacayeen taliyaha saldhigga dhuusmareeb gaashaanle maxamed mire maxamuud taliyaha ciidanka nabadsugidda dhuusmareeb cabdishakuur daahir ducaale iyo taliyaha birmadka booliiska caasimadda ayaa lagu soo qaqabtay dad ay ka shakiyeen laamaha ammaanka kuwaasi oo haatan baaritaano ay ku wadaan dhamme axmed cabdikariin maxamed taliyaha birmadka booliiska dhuusmareeb oo howlgalka kadib warbaahinta kula hadlay gudaha caasimada galmudug ee dhuusmareeb ayaa ka warbixiyey ujeedka howlgalka isagoona dadka shacabka ee caasimada ka codsaday in laamaha ammaanka ay gacan ka siiyaan ilaalinta nabadda oo ah lafdhabarta bulshada howlgalkaagu wuxuu ahaa sugidda amniga caasimada dhuusmareeb mar walbana waa samaynaa waqti walbaan u taagannahay inaan xaqiijina amniga caasimadda ku guulaysanay sugidiyadii hore haddana waxaan rajaynaynaa inaan dib gacantayda ay ugu sii jidho oo adkay dhammaan waxaa iska kaashanaya laamaha amniga sida buliiska nabadsugidda
saaxiibadeeda kale dhamaantood bulshada qaybaheeda kala gedisan dhammaan ku wada jirnaa waana ka wada shaqaynaynaa waxaan kaloo aan baaq u dirayaa habeenaa waxaa socday howlgal baabuurta gaadiidka dhammaantiis waxaan la ogolayn oon haddeertaan gaarsiinaynaa muwaadiniinta soomaaliyeed oo saaxiibadeen oon jecelnahay in aysan baabuur beensan leh aan magaalada lagu dhex wadan amniga dartiis baan u yeelaynaa waxaan rabnaa fartiinta inay aqbalaan inay qaataan sidii hore amniga uga shaqayn jireen oo uga mahadcelin marka labaad fariintaan u diraya waxay tahay ciidamada amniga caasimadda ku sugan waxay diyaar u yihiin inay difaacaan naftiinna iyo maalkiinna iyo ehelkiinna waxay u soo jeedaan waqti walba iyadoo dhaxan iyo qabow iyo qoba jiro inay sugaan amnigiinna ilaahay baa wax sugi kara laakiinse mas-uuliyadda ay leeyihiin ayagu ay gutaan adinka shacab ahaan waxaan inka codsanaynaa dhallinyaradiinna cuqaalkiinna waxgaradkiinna ururada dhammaantood in ay la shaqeeyaan laamaha amniga diyaarka u ah inay gudaan amniga si buuxda si loo helo amni amni markii la helana waxaa la helayaa horumar waxbarasho dhaqaalo marka waxaan fariinta u dirayaa tahay caawa bulshada ku dhaqan caasimadda galmudug dhuusamareeb inay la shaqeeyaan laamaha amniga si dhow iyo si dheerba cadowgu waa barafka ku jiro kala badda waxaa barafkaas arka kalluunka ku dhex nool ama noolaha badda ku dhex nool boqolkiiba toban baa waxaa arka bulshada bannaanka joogta booliisku waa bulshadii bannaanka joogtay baddoo kale dembiga waxay arki karaan boqolkiiba ama laamaha amniga dhammaantood waxay arki karaan boqolkiiba toban waxaa arki kara dembiga intiisa kale bulshada ayadaa badda ku dhex jirta waxaan ka rabnaa aan ka codsanaynaa bulshada annagaa gacmo u ah waa u adeegaynaa in ay iska qabtaan qofka dembiilaha iska tilmaamaan farta ku taagaan anuguna waajibaadkeen ka gudanaynaa cabdifataax yuusuf maxamuud warbaahinta shabeelle dhuusamareeb gudniinka fircooniga ayaa waxa uu dhibaato ku hayaa hablaha soomaaliyeed waana caado soo jireen ah maamulka jubbaland ayaa wada qorshayaal lagu xakameynayo sidii gebi ahaanba loo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga wariyeena magaalada kismaayo maxamed ibraahim karaama ayaa inoo soo diray warbixintan horta kaasi annagu ilaahay baaba na soo dhaafiyey dhibku ahaa anigan kula hadlaya ee muumina ah ayaa waxaa dhacday maxay ahayday gabarnimadaydii nin baa la issiiyey horta ninkii maxaan saamaynta gudniinka fircooniga ah ayaa weli waxaa uu ka jiraa gudaha dalkeenna soomaaliya iyadoo waalidiin badan aysan weli gaarin wacyigelinta lagu markaasi wargelinayo ka hortagga gudniinkaasi inkastoo wacyigelintaasi ay ka socoto magaalooyinka haddana tuulooyin badan oo miyiga ka tirsan ayaa waxaa markaasi weli ka jira tacadiyada ka dhanka ah haweenka oo loo gudo qaab fircooni ahi mumino cabdi bashiir waxa ay ka mid tahay dadka dib ugu soo noqday xeryaha qaxootiga ee dhadhaab waxaana ay ka mid tahay dadka uu saameeyey gudniinka fircooniga ah waxa ay sharaxaysaa dhibaatada ay ka dhaxashay gudniinka fircooniga ah haddaan idinkaga sheekeeyo horta kaasi annagu ilaahay baaba na soo dhaafiyey dhibku ahaa anigan kula hadlaya ee muumina ah ayaa waxaa dhacday maxay ahayday gabarnimadaydii nin baa la issiiyey horta ninkii maxaan dareemi karaa markaan dadnimo leeyahay ama macnaha niya ayaan dareemi karaa macnaha ninka xarragadiisii ama guurka xarragadiisii ama nidaamkii iyo xaaladda siday tahay ninkan aniga saad u ogtihiinba gabdhihii hore aabaha laga soo dooni jiray aabbihiina wuxuu odhan jiray aabba waan ku ducinaya nin baan ku siiyey miyaad rabtaa tee aabba waxaad ihiisa maba diidani sooma marka ninkan la isiinayo marka wanaaggiisii iyo kalgaceelkii iyo soo jiidashadii maba ka warqabiyo nin unbuba iyahayba ninkii waa la isiiyey ninkii markii la isiiyey ee guriga la ii geeyey
waxaan ku talamay talow ninkan guriga lagu geeyay miyuu ku xunayaa waa maya dhahda muxuu ka rabaa hadaba wuxuu ka rabaa ma sheegi kartaa Faadumo Aadan Cumar Kateela gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubada Hoose oo la hadashay TV-ga Shabeelle waxa ay markaas sheegtay in ay markaas socdaan dadaallo ay markaas ku wacyigelinayaan haweenka aanan wali fahmin dhibaatada uu leeyahay gudninka fircooniga ah waxana ay sheegtay in ay wacyigelin markaas wadaan waatan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa sida darteed inagii wasaaradda haweenka waxbayna bartay waxaan nolo furay tareenina waxaan nolo furay wacyigelin badan baan la siiyay waxaan bilaabay inaan shaqo ka qabanno magaalada Kismaayo lixda xafood ee magaalada Kismaayo waxaan shaqo qabanay shaqo ballaaran oo aad iyo ballaaran waxaan sameeyay gudiyo gudiyadaas oo wacyigelinaya xaafadaha waaxwaax falar falar iyo qoys qoys oo wacyigelinayo waxaan sameeyay gabdhii sameeynaayo gudniinka fircooniga sameeynaayo in ay tareen loo furo in wacyigelin loo sameeyo inaan waxaan hayna anaga aan wax ka bixinno aan wax ka siino gabdhaha waxba la siiyaa ee ay wasaaradda siisaa ama wasaaradaha kale ayna siiyaan ee maamul goboleedka Jubaland hadii raashin uu yahay hadii wax kale tareen uu yahay inaan wax ka siino ayaan aan ka wacyigelin waxaan dambi waayo aqriya adduun ma fiicna gabdhihii tarankoodii iyo xanuunka uu soo siyaadiya waye gabadhii marka oo koowaad kaadida ku dhageysa gudniinka marka hore wuxuu keenaa kaadida inuu qofku ku dhajiyo waxaana qolaysaa mar laba haddana gabadhii in dib loo jaro haddana loo celiyo haddana wixii laga saaro la dhaho inta ay gabadha gabarnimada waxaa dhibaysa caadada dhibaysa oo ku rafaadaysa ugu dambeyntiina maxamed yuusuf cumar abu yuusuf wasiirka garsoorka cadaaladda iyo arrimaha diinta ayaa sheegay in ay wadaan qorshayaal ay iska kaashanayaan ururka haweenka iyo sidoo kale wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Jubaland kaasi oo markaasi looga hortagayo cid kasta oo dhibaato ku wada haweenka iyagu markaasi jiilka mustaqbalka ahi waxa uu sheegay in wacyigelinta ay wax walba ka horeyso kadibna ay soo saari doonaan shuruuc adag oo looga hortagayo gudniinka fircooniga ah waan horan waan u sheegay runtii haddii uu qofku wax qalad uu sameeyo inta badan waxaa keento inuusan qofku aqoon u lahayn waxaas aqoonna ma ahan waxaan waan sameynaa maxaa la dhihi jiray waxaan rabaa inaan waxaan qabto mana barinaya sax ma aha marka waxaan wacyigelinteeda ay ku wajahan tahay kulli dhammaan in horta aqoonta gaar ahaan aqoonta diinta la barto kadib la fahmo kadib lagu dhaqmo hooyooyinka hadda beryahan dambe runtii waa arkaynaa maamooyin ku dadaalayay inay bartaan kadib markiida ilaahay uu waafajiyey hadda marka haddana sidii hore ma ahan dadka waxaan dhihi karaa waa lasoo fahmayaa si guud waxbarashada gaar ahaan ee arrimaha aada loo bartaa marka anaga wacyigelinteena waxay ku wajahan tahay in hooyada marka hore waxaan ay aqoon u yeelato aqoon in la yeeshtana in la barto waaye ma ina gurigeeda kugu imaanayso iska imaanaysa maahan marka waqtiga waa la heli karaa adduunyada aada loogu mashquulsan yahay intii la yareeyo waqti laga jaro waxa la bartaan leenahay hooyo aabbi iyo kulli qof yar qof weynba aqoontana ma lahan yaraan ma lahan macnaha weynin iyo waxaas ma lahan qof xil wuu jaana su-eeli karo weli markuu weynaada laga yaabaa inuu timetable sii samaysan karo oo marka hore waxa laga inuu cayaari jir laakin hadda inuu waqti u heli maxamed ibraahim krama raadiyaha TV ga Shabeelle magaalada Kismaayo guud ahaan daawadayaal warkii duhurnimo aad ka daawanayseen TV ga Shabeelle waa nagaynta warkan warka xigintan kulmi doono sidaasi nabadgelyo Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada